dira naadmigu waxay dhawu shaqeeyaanay midii hawsha loo dhiibtay wuu kala dantalay midna deeri buu uga tagaa ama dhameeyay labaasana dambal qura unbaa looga dhigay baaqi balse dhumuc garadkooda baa kala dhadhaweyn midii dhooxan weeyo runtii aan dhigmaal geliine midna dhimir fiyo baalayo waa mid deeg badane waxaa laysku dhaafanaa runtii dhugasho weeyaane wax la yiri mufti dhaxal galaa dhiibsanoo wacaane ayaday kuwii dhaayaliyii dhab u arkayaane ayaday kuwii dhagaalahaa wada dheegaystaane ana aan dhankaygana taxdii dhayda ka cadeeyo ballanudu dhaxadkeeda iyo dhigooraadayda murti aan dhammaystiray haddaba aan dhankaaga siiyo dhegag iyo wixii yaab noqdana dhacanta aan saaro aan ku dhaato maasada mudan dhelikaaye dadkaygu dhammaas baad qabtaan mana is dhuurtaane adinkoo dhacdiidaad rabtaan malaad dhuurataane dabarkana waxaa idinka xiran dhagaxya waaweyne dhaqaaq joogsibaa idin helo waad rutiinaysaane anmay dhib fudud maanta oon tala ku dheeraado dhegaysta maasadan sibay u dhadhamaysaay dheelmad socod darartii ma gudo dhamac kuleylkeeda dhuumashana cadow buu ka yahay dhunta kaa jaroe dhar la'aan haddaad socod tagtana ruuxna kuma dhegto ilan dhaayahan gaari karin aragti kaadee saddexdii dhardhaarood haddaan dheliga loo taagin en dhuxuura loo saarin een olol ku dheeraanin dhuuni uu bislayaadan aragwood ka dheregtaay dhaawacoon kurteen wadaa ognahay dhibiya hawshiisa hadduu dhimirka kaa gaaro degan uglan weyso ninkii kaa dhayee daawo iyo dhigasho ku yeela ayuunbaa dhabca lama rabee dhab wogaataay adigoo dhulkaa dheer tago aad u dhaalan dhoolay oo reerka geedaynu dhigay laba dhaararooda waxaad sii dhawaataba haddaad raaska dhinac keento misna dhuunigii iyo biigoe lagu dhaqaaqaayay aadna aad dhacsaashoo tilaa meel u dhiigi weyso qofkii goorta ku dhaamiyad dhab wogaataay dhigan weeye taariikhdoon dhaafishay quraaye dhacdadii timaadaba arladay geeska dhiigataye dhismihii adduunkaba markii dhidibka loo taagay ee dhulkii oo samaawaadkaba dheeli tiirayeebe ee aadan dhoob iyo bacaad la isku dhodhoobay uu ka dhigay ilaahay haddana dheefta oogaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan nabadaydaa wadayaal, waa anigoo ah afhayeenka ururka dhallinyarada g y l Bilaal Mustafa Taahir. In badan way kala baahnay, waa kala fogaanay. Caawa, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij aad runtii u baahan in laga jawaabo, oo waxa weeyaan u jawaabo qaar baan rabaa inaan caawa u jawaabo oo jawaab yaro kulu siiyo. Ila yar daawada barnaamijka. Marka hore barnaamijka rabay inaan ka hadlo waa ninka wariyaha iyo ninku wareysanaya, rabaa caawa inaan jawaab siiyo. Studiyana maanta waxaa nagu soo booqday sida muuqaalkiisa baad aragtaan aqoonyahan Nuur Dhimbil oo garabkaaqoonyahan Nuur Dhimbil. Nuur Dhimbil waxa uu ka mid yahay hormuudada G Y L wuxuu ka mid yahay buu ku leeyahay g y l. Isaguna wuxuu sheeganayaa aqooyaha Nuur Dhimbil inuu yahay gudoomiyaha waxa weeyaan g y l. Ilayar dhegeysta, caawa jawaab baan siinana, amba Maraykan joog amba Iraaq joog, dabada waxa weeyaan malbadaad waxa weeyaan waxaad meesha ka keentay adaygana sheer garaya. Bilaa calaykum ninka wariyahan yar gaadhsiiya, isagana laba kelmadood baan dhahayaa.
odaygana insha allah laba kelmadood baan dhahayaa insha allah. Ururka beeraha gabooye ee dhalinyarada waxa uu ka hadli doonaa oo uu doonayaa in uu markaasi soo bandhigo arrin nuur weyn uu ka seexan waayey oo runtii aada u dhibtay uu doonayo in uu dhaqatoosi ku sameeyo amaba uu saxo waxa weeye. Okay, barnaamijka intaan dooni waa intaa. Ninkan wariyaha horta isaga dee aqoon weyn u leenahay Cali Hareere, isagu waxa weeyaan waad aragtaan YouTube-kiisa iyo barnaamijkiisa, isagu mar kasta wuxuu ka hadla waad garanaysaan. Laakiin waanu ka xunnahay nalamu soo xidhin war waxa weeyaan waxba nama soo wargelin social media uu ku jiraa uuna daawadaa. Haddana waxa weeyaan isaga laftigiisu waxaad mooday waxa weeyaan inuu waxa weeyaan tala ka tallaabsaday. Adiga gabooyahan usoo noqonayaa, adigu haddana anaga dhaqan toosin nagu samaynayso waliba fiican tahay ba adoo Maraykan jooga, haddaad adeer anaga dhaqan toosin nagu fiicanayso way wanaagsan tahay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsanaa oo ka fiicnaa inaad nasoo kool garayso oo wixii aad saxayso nala saxdo. Ilan waxaan aanu iminka saxayna haddaan real GYL nahay, adigoo 60 jir oo xilligaa jira oo waxaad adigu qaban weyday weeyaan, waxaad adigu waxa weeyaan ka seexatay weeyaan. In bulsho dhan la dhaho waxa weeyaan midgaan la dhaho, in bulsho dhan la waayo meel ay degaan oo deegaan loo waayo, in bulsho dhan la dhaho waxa weeye waa noocaasoo laga guursan maayo, in bulsho dhan waxa weeyaan dhinac la isaga raaco adigaa 10 sano jirtay ka hor adaa waxa weeyaan ka seexday. Waxaad ka seexatay baad rabtaa maanta waxa weeye inaad tiraahdo waxa weeye GYL. GYL waa sheegan kartaa, GYL yaa soo saaray, GYL yaa keenay, yaa noloshan yaa bartan soo gaadhsiiyey, mas weydiisay anaga kaa soo gaadhsiinay. Annaga iyo inantaad leeday waxa weeye waxbay khaldaysaa, iyo guddoomiyaha iyo in badan nolo shaqaysa soo gaadhsiisay. Annagu haddaba adiga waanu kaa fikir dubanay adeer intaasaad Maraykan joogta, waxaad sheegaysay inaad Maraykan joogto waxa weeye muddo waxa weeye intaasoo sanaa, intaasoo sanna maxaad ummadaada u qabatay? Adiga iyo faca kuleeg ee gabooye meeshay doonaan ha joogaan, maxaad tihiin, maxaad qabateen? Ilan inan yaroo kasta iminka la tirsan kari maayo, inan yaroo kasta wuxuu leeyahay deegaan buu leeyahay, xukuumadda meel fiican ma kaga jiraa, soomaali qiimo iyo qaayuu ku dhex leeyay, anigu maxaan ku dhex leeyahay? Magac baad ayaan huwanahay, magac baad ila huwan tahay, haybsooc iyo minority iyo wax laga tiro badiyay baa anigu markaan ururkan aasaasaynay aanbaanu samaynaynay ayaan anagu la kulannay, iyo dadka la haybsooca soo caawiya, iyo dadka waxa weeya looma ooyaanka, dadkaasaanu la kulannay. Haddaad anaka na toosinayso, haddaad anaka waxa weeye nasaxayso, ma waxaad garan weyday inaad nasoo gool garayso? Ciddaa tahay garan mayno, laakiin anagaad noo soo fadhiisanaysaa YouTube nin ku shaqaysanay, YouTube nin maalin walba cid ku haysto, maalin walba waxa weeyaan marna siyaasi haysta, marna waxa weeyaan nin kala waxa weeyaan ayaad anaka nagu soo qaadanaysaa, oo sharafta waxa weeyaan GYL iyo sharafta iyada TV-ga iyo sharafta karaamadan leenay aad rabtaa inaad hoos dhigto. Waxaan kuu sheegayaa haddaba adeero, waad iga weyn tahay, waalid baa tahay, laakiin marka qadiyad aynu ka wada hadlayno waanu isleegnay, qadiyad markaynu ka wada hadlayno waanu isleegnay. Haddaad adigu iga haddaad adigu aan aniga iga tegin dhaxal, oo waxaan ummadda maanta aan kula murmo iga tegin, kuwa iga dambeeya maanta waxaan uga tegayaa waxay ummadda kula murmaan, run baan kuu sheegayaa. Haddaad adigu ku gabowday adoo gabooya amba midgaana amba aad bartaa ku soo gaadhay aadan waxa weeye dadka wax la qabsan karinay, anagu waanu ka duwanay haddaanu GYL-na. Anagu dadka qaar dadka Soomaaliyeed aragti baanu tusnay maanta, waxaanu tusnay waxaan odayaashu ay mateleen baanu tusnay inay wax jirinhayn, waxaan ina wax badan baanu kala barnay, wax badan baanu usoo bandhinay ummadda Soomaaliyeed. Dadku waxbay fahmeen maanta, maalintu GYL soo baxay bulshada tan gabooya wax kale laga aaminsanaa. Marka runta laysku sheegayo, marka xaqiiqda laga hadlay, marka laga hadlayo runta hadalka kiisa runta marka laga hadlayo, fikir khaldan bay ummadda tani aaminsanayd. Laakiin maanta hadda tirahda GYL waayo, war GYL xataa ayaa bixiyey magacan, yaa soo go yaa soo koobay, yaa annakaa soo koobnay, darajanaydiigama baahnin. Markaasaad leedahay Maraykan baan joogo waxa weeye intaas, adiga iyo inta Maraykan joogta ee gabooye wada waaweyn, inta meelaha kale joogta wada waaweyn, inta kale waxa weeyaan 10 jirkee wada waaweyn, waxaad aad nooga tagteen aba yaraateen ma jirto. Haddaanu nahay deegaana noogumaydu tegin, waxaanu ku faarno oo waxa weeyaan ummaddaasi waxay qaarba waxay ku faanayeen, waxbaanu dilnay, waxbaanu kufsanay, waxbaanu dhacnay, wax allaali waxaad nooga tagteen amba wax allaali waxaan aad ii xilin karnaa maba jirtaba.
waxaan maanta nin raga oo maanta soomaali qabiilku doonaa noqon kula murmi kara ninka daarood iyo ninka isaad iyo ninka hawiye iyo nin alas isku wada geege ainfa waxaasoo dhan ma jirto, waxaan kula hortegi karaa ma jirto adiga tagtay. Markaa markaad leedahay jiweel baan dhaqantoosi ku sameynaya, adeer adigaa mustaqbalkaagii baabiyey, aniga adigaana taydii baabiyey, amba aabbahay noqo amba awowey noqdo, qof kastoo gabooyaayo waxaan la hadlayaa konton dhaafay maxaad qabatay, ummadaha kale waxbay ku faanayaano waxba awoodayaashoodii awowyaashoodii lixaad baa kontonaad baa waxa weeyaan xil haya oo soomaaliya saa u kala wada, wax allaaliya waxaad tihiin iyo wax allaaliya waxaad noo qabateen ma jirta, aan magac xumo ahayn run baa idiin sheegayna, waxaan magac xumo ahayn nagamaydu tigin, waadna dhasheen markaadna dhasheenna waadna dhirbaaxdeen, markaadna dhirbaaxdeenna magaalada nagu sii deyseen, marun baa idiin sheegnaa mise been baa idiin sheegnaa? Haddaba waxaan kuu sheegayaa waxaa kuu sheegayaa oo aan ku leeyahay adeer waxa weeyaan adigaa khaldan, anaga nin dirayeedaad noo soo raacda leef noo soo fadhiisanaysaa ood leedahay waan ka seexan waayo kawr adaanu kaa seexan weyne oonu kaa waxa weeyaan kaa jiifi kar weyne oo intaanu jirinaba waxa weeyaan magac midyaanaad duu saartay, runtaanu kuu sheegaynaa maxaad noo qabatay odayga weyne waxa weeyaan konton jirkow maanta maxaad noo qabatay iyo lixdan jirka gabooyo maxaadna tarteen, ummaddiina maxaad u qabateen, dadkiina maxaad u qabateen, maxaad la shartimaadeen, maxaad soo kordhiseen, maxaad waxa weyn laydinkaga dayanayaa, maxaad ummadda waxa weyn ma jirto. In yar baanu joognaa qurbaha, waxaanu asaasnay waa t v-ga weeyaan, waa weedhaada dhiiba weeyaan, jeebadayadaanu isticmaalnaa anakaa isticmaalnaa, cid naga caawisaa ma jirto, cid waxa weyn daba socotaa ma jirto, cid waxa weyn markaa anaku cidda u haysata inaanu meeshan u fadhino waxa weyaan filin kale adeerayaal qudcur baad gudaysaan, anagu meeshan waxaanu u fadhinaa oo keliyaata, waxaanu meeshan u fadhinaa oo keliyaata waa qadiyadeeda, qadiyadeeda un inaanu ka hadalnana waa run weyaan. Bar billaah caleykum, odaygaasi wuxuu isku sheegayaa marka aqoonyahan gabooye wuxuu kuleeyay intaasaa Mareykan joogay, nin waxa weeyaan cidba aan kala day yeelin oo waxa weeyaan wariya oo garanaysaan anugu garan maayo shalay tolo waa kii lahaa inanta maxaa la yidhaha garan maayo anugu adigu garan maayo kaagan wariyaha maxay Cali waxaa tahay baanu ku garan maayo dee runtii run baan kuu sheegaya ku garanba maayo waa ninkaas weeyaan ninkaa wariyaha ee ninka waxa weeyaan wareysanaya hadalku ma aqaano haddaad anigay garanin aniguna adiga kuma aqaano ma run baa la isku sheegayaa mise been baa lagu sheegayaa ninkaan aniga aqoonin dee anuguna isaga garan maayo amba waxa weeyaan Cali heerara noqo amba Cali dhawaajiyo noqo ninkaasaan sheegayaa ninka aad fadhiya waad garanaysa ma maa shay saweeyaan niyaa shay saweeyaan niyaa anigu kugu soo celinayaa barnaamijkii baydari 1999 ayaa North America ayaa Axmed Gaas Garsi aye baydari buu ku leeyahay hore okay ninkan baan doonayaa hadalkiisa shaysa ninkaasan jeedaaasi uu la hadlayay ee dhallinyaradii in ay qaadan doonaan talada iyo tusaalaha uu soo jeediyay aqoonyahan Nuur Dhambil yaadeer ereryo maxaanu qaadanaa adiga laftigaagu maalinu boqofa suran tahay adiga hidaacaddaada maan hidaacad la qabtaahayn adiga yaa kuu xalaaleeyey inaad waxa weyn ciddaa doonto aad caydo annagoo qadiyadeeda ka hadlaynana yaa xaaraantimeeyey inaad waxa weyn mawduuc nagu soo qaadato waa su-aal loo baahan yahay in loo gudbiyo waxa weyaan ninka la yidhaha maxaa weeyaan hereer iyo mahururi buu ahaa garan mayne ilaa shalay fiidoga wuxuu ka dhex leeyay anigu garan maayo inata maxaa la yidhaha adiguna adeer ku garan mayno war adeer kuma naqaano waayo qofka bini-aadamka markuu diido inaad tahay qof jirada isaguna qof jira maaha noocaasoo midhan oo waxa weeyaan nin siyaasiya ku dhegan oo nooc kasta ku dhegan ma raba inaan kusii talax tago laakiin waa nin faaruqo weeyaan waa nin faaruqo adeer social media waan ku wada jirnaa dhinacaad ka fadhidaanu ka fadhinaa adigu siyaasadii etoobiya iyo belaaye iyo musuqmaasuq iyo waxaan la garanayn been baad ummadda soomaaliyeed waxa weeyaan ku wareerisaa waxyaalaha adigu marka hore de malaa'ig baa garabkaaga saarana adigu waxaad ka hadlaysa marka hore ka sheeke anagaad iskaga kaaya dhigaysaa waxa weeyaan kii keliyaata aqoonta lahaa adiga taasaan ku leeyahay kaaga wariyaha dereyga kaas kelmaddaasaa leh oday kale gabooye waxaan leeyahay adeer
umadan gabooye waxa weeye laftii dhabarka ka jibiseen run bay idiin sheegaya adigoo midhan baana dhabarka ka jibiyey adigoo midhan baana waxa weeyaan dhabarka waxa weyn ka joogtay waxaan kuu sheegayaa fiidow dambe iyo badad dambe adoo nala soo xidhin haddaad waxa weyaan ururkeyga soo faragashato amba gabooye noqo amba gun noqo amba laangaro noqo jawaabtaada kulul baad helaysaa rubkan kuu sheegayaanu jawaabtaadaad helaysaa adiga iyo inta kula fikirka qabta ee aaminsan waxa weeyaan jiwael waa caynkan iyo sida adiga iyo inta ku taqaanaba rubkan kuu sheegayaa waxa weeyaan waxaanu iskaga kaa tirinaan ma jirto annaga qadiyadeed waa muqadis weeyaan intaa hosanay socotay wayna soconaysaa waxa weeyaan waqtigaad ka sheekaynaysana waxa weeyaan dee anagu ma joogno waqtigaasaanu joognaa waxa weeyaan sistemkaasaanu ku soconaa sistemkaasaanu ku shaqaynaa nidaamkaasaanu ku shaqaynaynaa tan kale leeday waxa weeyaan qabiil baa la saaray oo qabiil baa annaga qabiilkiina caayo waanu caayana haddaanu kuu sheegaynaa qabiilkiina ammaanna waanu ammaanna walaa taasiratu wisra ukhra waxa weeyaan cid aanu ka habar ka sheeganaa ma jirto anagu dee dad soomaali baana aan ku caaye ee waan ku dhaha midgaan ehay caay se ilaahayba mu oran waraadeerkiina caayo waanu caayanaa annaga dhaqantoosin uma baahna adiga ayaa dhaqantoosin u baahano ummadaadii ka lumay nin ummaddiisii ka lumay baa tahay nin isqarinaya baa tahay intaadusanaan ku aqaanay markaan t v-ga kaa daawaday wallahi nolosheed xataa ku garanayn run baan kuu sheegaya cid ku garanaysaana ma jirto xaqiiq baan kuu sheegaya nin isqarinaya oo waxa weeyaan gabooyadii dhantiisa isqarinaya anigu anoo intaa leeg baan qadiyada bilaa nolosheeda inta ka dhimanna waan ka shaqaynaya ilmahayga nuuu ka shaqaynaya insha allah ilmuhu dhalena waan ka shaqaynaya sidaa aan u hadlaya naftu hadday iga baxaysa aan u hadlaya ummaddeeda gabooyan ugu hadlaya dareenkoog iyo noloshoodana kor insha allah waa u kici doonaan wax badanna way iska bedeli doonaan anagu malaa'ig mani waa khaldami karnaa laakiin waa mudannahay in la soo waco oo la dhaha waxa weeyaan war sidan ka bedela laakiin ma mudnin cidda dariina loo soo raaco leefka lasoo galo waxa in la dhaha waxa weeyaan adeertaa kuu joojin mayno kuwii ku shaqaysanayay magaca gabooye dhiija dadka la haybsooca soo caawiya ayaanu dariiqa dhabada u saarnay mise waa adiga waxa weeyaan dee waxa weeyaan meeshaa joog isaga sheekeynaya ma garad ama maraykan joog amba xashka du joog waxa weeyaan dadkaagu way kuu baahan yihiin wax badanna waa lagaga baahan yahay maaha markaa waxa weeyaan inaad anaka waxa weyaan kiliim nagu soo qaadato kadibna aad meelahan noo soo fadhiisato kadibna aad na tiraada waxa weeyaan ji waaya gujoomiya yaa gujoomiyadii kaa dhiga yaa ku yaqaanaba anaga jiwael baan idhaahaa gudoomiyeeguna waa cadnaan ismaaciil xirsi anaga jiwael baan idhaahaa marka gabooye laga reebo xitaa siduu macnaynay laa waxayaan gabooye uut luudyer kan xitaa wariyihii siduu macnaynayay dee macnahaad garanaysaa anagu garan bayno jiwael anaga macno gaara noogu fadhidaa nidaam gaarna noogu fadhiyaa system gaarna noogu fadhiyaa ma garatay waxa weeyaan saaad waxaaga u qiimeynaysa ed u qadarinaysa waxa ayaguna anaka qiima u leeyahay saa adigu waxaaga aad u qadarinaysa waxa weeyaan in waxaayaguna qadariya qiminalo leeyahay run baa idiin sheegaya ma garatay maanta ninka waxa weeyaan ku joogta tooganiyo ninka ku ammaanana ammaan ninka ku caayana cay noloshu taas ayay ku hagaagaysaa noloshu taasayna ku soconaysa ma garatay taasay ku soconaysa marka waxaan kuu sheegayaa adeer intaa in ka badan inaan dee waan kaa yarahay runtii laakiin markaan qadiyadda ka hadlayna waan isleegnaayo waxaynu kaga hadlaynaa maseerka ummadda ayaynu u wada simanahay waayo barnaamijkaas soo durtay waa barnaamij runtii annaka liidinagu ah runtii waa barnaamij adoo noo waad heli kartay facebookayaga jiwael waxaa leeyahy waxaa jirta meel qoraalna loo reebo waad noo reebi karaysay nidaam cid baad noo soo diraysay xataa wasaabadeedana la garanayaa cid aanna garanayn ma jirto waa nala soo xiriiri karaysay laakiin waxaa door bitay inuu waxa weeyaan nin adiga kula midi idu kaa maskax badiyo inuu kuidhaa kaale weerar ururkiina weerar isagoo waxa weeyaan ilaashanaya waxa weeyaan social mediasin yar iyo t v-giisa yar waxa weyaan youtube-ku wax ugu soo dhacaan ayaa waxa weeyaan adiga ayuu rabaa waxa weeyaan inuu dadkaa kugu jabiyo marka adeer de maxaanu kaala sheekaysanayaa anuu qofka gabooye lixdan sano jiraan lama sheekaysan karo ka afartanka jiraan xataa la sheekaysan kara waa isku fikir mabanihinba wuxuu aaminsan yahay inuu midgaan yahay wuxuu aaminsan yahay inuu hooseeyo wuxuu aaminsan yahay laga waxa weyn tiro badan yahay wuxuu aaminsan yahay inaan waxba qabsan karayn wuxuu aaminsan yahay inuu waxa weyn dadku ka dheereynayaan wuxuu aaminsan yahay inuu gaadhigiisu gaabinayo wuxuu aaminsan yahay inuu isagu waxa weyan meel tegeyn wuxuu aaminsan yahay inuuna meel gaadhin wuxuu aaminsan yahay inuu waxa weeyaan aanu meel allaaliya meel u socon karayaa jirin xaggeenu markaa ka wada murmi karnaa xaggeenu markaa ka wada socon karnaa xaggeenu markaa ka wada shaqayn karnaa
xageenu markaa isku fahmi karnaa? Isma fahmi karno, run baa idiin sheegayaa. Waxaynu isku fahmi karnaa waa markaad aaminto inaad tahay adigu dee wax weyaan, adigu markaad isyaqiisantay ee tahay qof jira ayaad adigu noqon kartaa wax weyaan, qof wax weyaan wax qabsan kara. markaad rabto inaad ummadda wax la qabsato, marka hore ummadda tus waxaad tahay adigu. wamaa adiraa gabooyi, waa maxay gabooyi? nacam, adigu shaksiyadaad tahay adigu marka hore ku qana. waxaad tahay adigu marka hore waxa weyaan aamin, aamin, is-aamin, is-yaqiinsa adigu marka hore. qofka bila aadankii hadduuna isagu is-yaqiinsanay yaa yaqiinsanaya, cid yaqiinsanaysaa ma jirto. afartan konton jir baa tahay, kadibna waxaad nagu soo celinaysaa baydar iyo waxaan la garanaya, anagu baydari baa nagu garanaynaa, baydari baa nagu garanaynaa iyo waxaan laga sheekaynaysaa garan mayno. war anaku midgaanu kacnay, rud baa kuu sheeganaa, iyagoo dadkuna leeyihin waa midgo ayaanu kacnay, adiga iyo ciddii ka horeysaa dhaxalkana nooga tegay. tiibaad wadaa inaad waxa weyaan adaabkaygii nagu furtaad wada, ninna la midaba oo nala waxa weyaan oo ayaa caynkanaad rabtaa waxa weyaan, waa noocaasoo midan weyaan, noocaa dadka nagu soo jeedinaya waa noocaasoo midan weyaan, xaqiiqatan xaqiiqatan. marka anagu nidaam gaaraan leenahay, guddoomiye gaaraan leenahay, nidaam gaaraan leenahay, jiwael baa la yidhaha. waxaan kuu sheegayaa adeer, amba maraykan joog, amba maraan dhex joog, waxa weeyaan qadiyadda dhinacaad ka qabsanaysa ka qabso, anagu kugu iman mayno. laakiin hana soo aad taagin, annaga iyo ciddana la shaqaysa baddayada ka bax, runbaa kuu sheegaya. haddaad sidaada noo soo caayaysa maanu garan dee waxa weeyaan, laakiin annaga waxa weeyaan anoleyman canaan kamarad meli dib ugu soo noqo saan kuu soo qabto adeer. saas waxay tusaale u noqonaysa qof kastoo gabooya, way jiraan dhalinyaro iyo odayaal, way jiraan waxa weeyaan fikirkoogu, laakiin waxay aaminsan yihiin waxa inaanu kacayn, waynu kacaynaa, wax badan waynu iska bedelaynaa. adduunyadan waxaad arkaysaa shay kasta waa la isku dayaa, shay kaste waa la isku eegaa, dunidan wax adag ma jiro, wax kastoo dadku waa wada walaal, waa wada soomaali. waa dacaayad baa laynoo bixiyey, waxay dadku waa midgo, yaa laga guursan, yaa caynkana dhayn, waxyaalahaasa laynagu uri, waxyaalaha lagu uri dhalinyarta maanta aniga ila midkii de annaka nama karayso, waan soconaa meeshaanu doonaan ka qaraabanaa, meeshaanu doonaanu ka baxnaa, taanu doonaanu sibaaxadeynaa, tii la doonay gabooyaa la sibaaxadeynayaa. nacam, maskaxdu way furmatay maanta, dadku waxay fahmeen waxani inuu ahaa waxa weeyaan wax iska dee waxa weeyaan khayaaliya, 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 runtii waxan waa laga baxay. nacam, waxan dadku maanta ma aaminsanaa gabooye iyo dadka maanta intuu jiwaal soo baxay, dadku in badan maantay fahmeen, xaqiiqatan maanta in badan fahmeen, waxay fahmeen gabooyuhu wuxuu yahay. gabooyuhu marka hore ma dad cun buu ahaa, ma waxaa lagu sheegayaa jiray, ma waxaan buu kala ahaa, wixii bay ummaddii fahantay, dadku wax badan bay kala fahmeen. okay, dadka soo qabanaya runtii, iminka dadkaa soo qabanaya inkasto soo qabama kaleefka soo galo because waa idin soo qabanaya caawa iga raali ahaada. aada baa idiin salaamaya, soo dhawow. qofka ugu horeeya qabso, ayaan qofka ugu qarantahay qabso, daal qabsan karto. yahay barnaamijka sheergareed aabti sheergareed ilaahay baa idigu dhaaniya siyab tortura. fadlan isoo qabo. okay, waxaan soo qabanayaa boqorka beesha xuuli muuse dheriyo, soo qabanayaa boqorka beesha muuse buu kuleeyay. ou soo qabtay qabso. halo, asalaamu calaykum. waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. walaaleer iyo warar, maxaad haysaa? walaaleer waa fiicanay, ku soco barnaamijka, maxaad ka fahantay? miyow barnaamijka wax badan baan ka fahmay, ma garatay sax. waxa weeye odayga halkaa kasoo hadlayna waa odaygii aan lahaa. ninka aqoonsada naftaade ku tusay qabkiisa. waxaan idhi inta qoliyo qabiil qaadirkay abuuray qaran baan ahay, aan cidi quudsan karayna waa maxay qurgooyadan iyo qowlka lay diyaarshay? war waa qooma miya ciil iyo wax laga qiiroodaa? ayb saamigaad lahayd qaryadinuu qorshaystaa, qayr kugu tilmaamaa quursnimaan lahayn.
qayr kugu tilmaamaa qurusnimaan ku dheerayn. Marka qayr kugu tilmaamaa qurusnimaan ku dheerayn, wixii qab weyne qursiga ma qaatee. Marka adeerow waxa weeye kuwa dib inoo dhigay waa iyaga, kuwa dib inoo dhigay waa iyaga. Ninku yidhi sinaan mayno adna diid sirrintiis, ninku yidhi sinaan mayno adna diid sirrintiis, ma garatay. Marka odaygaa iska hadlayna waxaan leeyahay, eeradde waxa qurux badan in aadeen dadnimada iyo iyo waxa weeye ma garatay. Marka odayga iyo odayaasha kale ee soo baxaba waan iska qabanaynaa, waxaana qurux badan waayo waxa weeyaan ma taqaanaa, waxa weeyaan waxaan 500 oo sannadood bay noocan soo ahay. Maanta fikirka aad adiga iyo g y l aad keenteen haddii hore loo keeni lahaa maanta waxaanu heli lahayn waxa weeyaan gubanimo aada u ballaaran. Laakiin nin shalay wuxuu ka seexday maanta inuu u soo hoggaansado kii aniga lidka igu ahaa. Anigu waxaan u arkaa nasiib darro aad weyn, nasiib darro aad weyn baan u arkaa moogtay. Marka waa tan aan ka leeyahay waxa weeyaan waa tan aan anigu ka leeyahay inta qolayo qabiil qaadirkay abuuray qaran baan ahay aan cid quursan karayna waa maxay qudgooyadan iyo qoolka laydiyaashay. War waa qoomamiya il iyo wax laga qiiroodaa qayb saamiga laha qriyada inuu qorshaystaa qayr igu tilmaamaa quursnimaani dheerayn qalbigaygu diidiyo quluubtaa ka dooday ruuxii qab weyne quursiga ma qaato nin qasaas u xidhan baan digmihiisu qoslayn qabira oo qurmeeya qowlkan aan idin leeyahay qoomka ay qaayibee qadowga iga tuuray qoonsadin nafti qoomka ay qaayibee qadowga iga tuuray qoomka ay qaayibee qadowga iga tuuray qoomka ay qaayibee qadowga iga tuuray qoonsaday nafteyda quursaday nafteyda duudsiye haa waxa weeyaan qoomkaay qaayibee qadowga iga tuuray iyow qoraal baan ku hayay magaranaysaa. Marka gabaygaa soo qor kadibna luuqa nooga soo dir bejka waxa weeyaan caadi haddaad hadhow toole qaybta challengeka nagu soo diraysaa insha allah anaa soo diyaarinaya insha allah isagoo waxa weeyaan caadiya. Okay, niyow in badan waxa weeyaan waan kuusoo dirayaa isagoo xitaa macal codaysan baan kuusoo diri karaa. Marka qoraal isagoo abaan hayo wuu iga kala maqan yahay. Adugu gabagabadiisu gabagabadiisu waxa weeye haddii aad qasaastiyo geerida ka baqayso qaadirkii siduu yidhi qabri baan la huray ma garatay. Marka waxa weeyaan warriyo aynu ka kacno goobta hidileed niyow goobta hidileed aynu ka kacno oo waxa weeye ogtahay kow lagama odayga waxaan leeyahay odaygana waxaan leeyahay dee ceebtaadu kun ogtahay kow lagama noqdo ma garatay. Odaygii adeeraada ninka bowdada ku taabta adiguna kubka kululee moogtay. Marka adeerow waxa weeye anagu yeeli mayno qaadanna mayno haddii aanu nahay dhallinyarada waanu kasoo horjeednaa. Haddii nafi naga soo hadhayso nafi hadday naga soo hadhayso qaadan mayno wixii hore loo qaatay. Ma garatay. Marka
si wanaagsan weye ku socda wada waxaa samaysaa gabayga noo soo dir, dhinaca noogu soo dir, imikaad nagala hadlayso isagoo coda iyo sawirkaaga insha allah. Aad baad u mahadsan tahay insha allah, waa ku salaamaya insha allah. Way waa ku salaamaya. Hay, aad buu mahadsan yahay ninkaas. Waxa weeye laasuyo dabarteedii waxa weeye gabayga yaraarba uu dhameeyey dadka qaar. Maasha allah, aad ba umahadsan tihiin. Yaa kaloo soo qabtaa, yaa kaloo soo qabtaa barnaamijka ura cadnaan maya cadnaan kilaahay soo qabo meel allaaliyo meelu ka dhacay garan waaye. Marka waxaan wala socdaa uun ka hadlaya waxa weeyaan taimaadeer ayaa life wala soo wada galaa lifeka. Horta dadka qaar baa dadka qabiil ahaan xataa ugu sheer gareeya anigu wallaahi billaahi tallaahi dee lifeka waxaan usoo galna ambaanu ka hadalna waa qadiyadun weyan. Wax kale oan usoo galaa anigu bilaal ahaan marka lagaale ilaahay igu ogyinina jirin inaan waxa weeyaan qadiyadeeda waxa weeyaan intii waxa weeyaan odayaashu ka seexdeen inaan waxa weeyaan imika intan aan qaylayo waa intii dadka hore ka seexdeen. Dad waxaa jira iyagu nasaba oo waxa weeyaan nasab sheeganaya oo le waxa weeyaan laandheerayaal baan nahay oo haddana afar ilaa taga saacad cabaadaya waa afar ilaa taga saacad ooyaya oo waxa weeyaan waxa weeye hoogayo baayo waxa weeye gabooyahaba ka daran markay cabaadayaan gabooyahaba ka liita. Nacam, iyagu waxaysan iyagu is-aaminsan yihiin. Markaan saa ula hadlayo maaha waxaan anagu aaminsanayn. Nacam, waa dadku waxay aaminsan yihiin ayaan ka hadlaaya. Ma garatay? Ma garatay? Nacam, taan ka hadlaya taasa, taan ka hadlaya taasa. Marka waxaan aaminsanahay maanta dhalinyarta iladaada ee Soomaaliyeed meel kastaa joogaan qabiilkay doonaan ha noqdaan cidday doonaan ha yihiin. Nacam, maanta wallaahi maasha allah waa maasha allah. Nacam, wax badan bay ogyihiin odayaashii waxa weeyaan baktiyey ee waxa weeyaan iyo kuwa maanta noolba wixii ay ka tageen waxa weeyaan waa kuwa waxa weeyaan dhagaa ka furaystay dhalinyarada hadda nool. Khayr allah subxaanahu watacaala allah ha siiye. Nacam, dhalinyarada hadda nool waa oo dhagaha ka dabooshay waxa weeyaan waxay wixii hore dhintay iyo waxa maanta aada qaarkood fadhiyaan waxa weeyaan ay la sugaay waxa weeyaan. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo. Sorry, inanta walaal aad baa kuu salaamaya. Khayr allah ku siiyo. Aad kaad moodaa inuu aad kaaga tabacansan yahay kugu soo noqon doona. Assalaamu calaykum. Alayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waraya bilow, xaalada ka waran? Fiicanay seeta ku doomiyey soo dhow. Wallahi wallahi ninki miyaa la yaabtay? Ninki kulaa waxaan ahay saraakiisha waxaan rajiy oo elmaan ahay. Miyaa la yaabtay? Warnigaasi guddoomiyuu sheegtay mada sheekada madaa ka dambeynayo. Wallahi ni anigu wallahi aniga aabahay baabay soo diray iska daacad kale aabahay baa irin meeshii ma inqilaab baa lagu sameeyey ya meesha miya lagaala wareegay meesha waxaan ku yiri wallahi anu garan maaye madaa bilaal iyo madaa xamda isku tegay oo nin bay doortay oday bay doorteen malaha ya bal alla hadlo malaha inti yareen aamusnaayeen hawlaha wataada jir malaha sheekadan ba bilaal ba ka dambeeyey. May maaha anugu ka hadli maayo laakiin anba waa shakiyay qofku soo shakiyaya meeshii oo laleeyahay sarkaal iyo waxaas weliba netifiyada yani waxa weye waa channel weyn maartay youtube-ka ma gartay maaha dee wax caadi anaaba yaabay oo yidhi niyow ma niyow bilaal iyo idriis iyo xamdiye iyo dadkii kale ku jira miya heshiiyen ya carabka yaraha la tuura carabka yaraha tuura waa ka dhacday ya may cama horta anaa waxaan kuu sheegayaa horta waxa weeyaan dhibaatada inaka in haysa jiwaal inaka caqabada ina horta lama garaysa waxay tahay waxay tahay waa laba nooc. Waxaa jira odayaal hore u seexday oo waajibkoodii kasoo bixi waayey oo dee fikirkoodii ku fashilmay oo dee maanta waxaan ka hayno amba dhaxalan ka hayno aana jirin ma gartay iyo qaar aana shaqaynayn oo waxaa la yidhaahaa waxba hayn
oo fikir aan ahayn oo de ummada Soomaali inay la jaan qaato ilaan qabiilka Soomaanta uu qeylinaya Soomaaliya nin aan qeylinay ma jiro marka adigoo markii hore qeylinay ayaa maanta waxa ku soo biiray waxa la yiraahdaa de Soomaali hadda aragtay rag ba qeylinaya Puntland rag ba qeylinaya Jubbaland dad ba qeylinaya meeshii Facebook waxa ay noqotay war qeylo xataa federaaliga waa la qeylinaya ma garatay sax marka waxa adduunka ugu daran adigoo ugu horeeyay qeylada maanta inta laga guuleysto dhibaatadeeda leedahay waxyaala adiga ku haysta waxyaalaha in kala yaabo leefka cidigaga badnaan jirtay ma jirin leefka mar walba soo gali jiray laakiin waxaan la yaabaa aniga waxba leefka soo geli qaar marka arko waxa weeyaan iyagu xataa la dheere sheegan jiro baad wada cabaadaya aniga xishoodaba aniga bilaala xishoodaba wallahi ku soo war aniga maanta weyd gabar bay la soo hadashay oo birigii hore de birigan anigu bloobay qeylada maartay oran jirtay waxa la ilaa cadna maalinka soo gali jiray adiga ogidi saddex sano ka afar sano ka hor meesha aanaha ugu badnaa qeylada maanta weyn bay soo tasaniyo cadna waa lagu waayo sidii hore de life ka ma ku badnid waxa la yiraahaa weegii ama bishii marba soo gashaa de waxaan ku yiri dad baad tukaan naga agfurtay ma garatay Allah yaabsanahay marka cam waxaan ku sheegay nooca labaad waxa weeyaan nin aana aslan ay ka tahay inuu bas jiwaal ku xumeeyo ma garatay yaani ma rabo inuu fikir soo gudbiyo ma rabo waxa la yiraahaa inuu dadka Soomaali la sheekaysto ma doonayo inuu qadiyadiisa u sharxo waxa la yiraahaa wuxuu doonayaa group yaro WhatsApp ah inuu isku xiro oo Soomaali xagga ka caayo waa adiga artida group-yada ku jiray ma fahantay inuu yiraahaa waan tashanaynaayo WhatsApp yar oo inta ku caayo hawiye caayo isaaq caayo adduunka caayo dadkii cuqtadu ku beero oo waxa la yiraahaa dadkii ushii dadkii amba dhalayarti imka soo kacaysay intuu meel ku soo xidho oo cuqdad uu ku beero Soomaali way nacabtahay Soomaali way naga soo horjeedaa Soomaali waxa la yiraahaa waa dadkeena la haray isaaq haday noqoto hawiye haday noqoto waxa la yiraahaa daarood haday noqoto ogaadeen haday noqoto cid kasta haday noqoto waa dad inii cadawa waa dad inii nacab waxa la yiraahaa waa inaan hub qaadanaa waa inaan xasuuqnaa waa saabu hadalka kale markuu makhaayada qabto qabiilku la dego markuu u tagana xaqaas uu leeyahay qaaraan buu iyaga la bixinaya ma garatay ma ogolaan inuu dadkiisa wax la bixiyo marka amo dadkaas oo kale oo munaafiqnimada wada ayaa jiwaal waayo waa dhalinyar soo baxay anigu maanta way jirtaa dad iscayno anigu koor ma cidna ma iscayni inagu nabi ma nihin qofkiina caayowaan caayna oo Soomaali tarto u sheegno wixii dadkeena wadnahooda ku jiray inaan aan cabirno xor baan u nahay ma gartay waayo beri soo leh ninka walaalkay Soomaali markuu garto anigu waxaan ficiliyan exactly aan ka rabo dee isbeddelku imanayaa ma gartay laakiin ina iska aamuso oo dadka ilaahay uu waa nicib yahay waxa dhibaatada leedahay big waxa la yiraahaa problem weyn ma garatay talabaad amo xamda waxa la yiraahaa waa gabadh maasha Allah soo hagaagantay ee jiwaal marka la xisaabiyo kulligeen waa soo halganay laakiin iyada cala asaas waa gabadh ahaan ee Soomaalida taqabul bay ka helaysaa ma garatay waa hooyo waxa la yiraahaa waa waqti bay siisaa waa dii ogtahay imsan ka dalban jirnay dadka inay soo galaan oo ay soo fariistaan oo ay waqti ay siiyaan ma gartay dadba xataa gabdhihii gabooyaha waxa jecel intii afka ay xidhaan qadiyadan gabooyaha waxay qalad ku ahayd markii hore ragun ba wadiyay ma gartay waxa weeyaan qadiyadan wiil iyo gabadh oo gabooyaha way muhiim bay u tahay ma gartay waxa la yiraahaa inay ka soo qayb galaan inaana iyagu dhinac isdhigin inaana gabdhuhu oran ragga una hadlaan war raggu waxa la yiraahaa haddana adigu karti aana siinin haddana adigu oo aana garab istaagin ninka gabooye dee ninka gabooye keliga waxba qaban maayo marka waxyaabahay la dagaalamayaan dadkani inay xataa gabdhaha waxay doonaan meelita ku xidhaan wuxuu ku oranayaa dadkii barigi hore dhaxal waxay nooga tageen ma garatay mana la guursado mabeenteeba wax kale may nooga tageen ceebay tacaal soomaa gabdhihiina wuxuu siinayaa rag buu leeyahay gabdhay noo diideen markuu nin majeerteen aan banin isaaqa uu ka dalbado gabadh wiira war gabadhiina la sii maca free buu ku siinayaa iskada wax kale ma garatay kii Soomaaliga markuu ku jiraa war gabdhaha bal waa yahay gabdhaani siinay gabdhana siiya ma garatay kii kale uu diidayaa oo wuxuu leeyahay anagu ma siini gabooye marka say nooga tageen iyaga dhaxalka dhigay iyaga xumaatada dhigay
iyaga sharaf si naga dilay iyaga intay leeyihiin war Soomaali wa bahalo yaanan aan barino magartay ay karaamad iska dileen rasuul aleyhi salaatu wasalaam wuxuu aleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri aliyadul ulya khayrun min aliyadis sufla magartay maanta ninka kuntan jirka ah ee gabooyaha ay xaga soo fariistay kuntankiisii jir uu soo dhameystay wuxuu ku soo dhameystay inuu Soomaali lamid ah oo sagaal bilood ku dhashay sidii soo kale inuu hoos imaado inuu baryo inuu gabooye kala daadiyo inuu gabooye jifjifad u qaado inuu xataa iska daa gabooye maanta hadduu madhibaan yahay abba muuse yahay inuu muusehii jifjifad u sii qaado uu dhaqaalihii iyo waxyaabihii usii xumeeyo ma garatay meesha dantu ay ku jirto inay degaamo samaystaana maanta waa ogtahay Soomaaliland laba degmaan maanta leenahay degmo muuse dheri ay degto degmo ay degto waxa la yidhaahaa magacii madhibaanka soomaa okay maanta may deg degmado maaha deegaan deegaankii daami waa laga yimi maanta beesha muuse dheri degaan bay leedahay beesha madhibaana degaan bay leedahay raggaas oo kale intuu ka talin lahaa degaamada intuu dhiso oo dadkiisa kusoo aruuriyo ayaa wuxuu ka jecel yahay inuu ninka isaaq amba ninka waxa la yidhaahaa majeerteen amba ninka hawiye ee xaqiisa ka cunaya inuu la dego uu birta u tumo uu kabta u sameeyo ma ogola degmadiisii uu isagu maanta uu haysto chanes uu ka faa'iido inuu waxa la yidhaahaa ka dhisto iskuulo inuu waxa la yidhaahaa meesha ka furto dukaano meesha intuu ka furto business ma ogola marka nin aanu waxba hayn waxay noqonaysaa inuu cadnaan iyo bilaal iyo xamde intuu ku mashquulo habeen iyo maalin wuxuu masiixan laayahay habeen waxay u barteen odayaashii hore inay magac helaan sheeke yar ba kaaga sheekeynaya jiwaal cama markii la aasaasiyey dabcan inuku marxalad dan baa soo gasheen marxaladii bes tuugii baa soo gasheen ma garatay waxaa jirtay ka horeysay marxalad jiwaal oo xataa guddoomiye nin kale aan ka dhignay oo ugu tala aniga shaqsi ahaan dee fikradda jiwaal aan ugu tanaasulay dee nin dhaqaale leh oo markaa iska fiicnaaba ku yiri maadaama adigu dhaqaale leedahay adeer fikirka hadda anaku keenay adigu bal waxaa layihaha guddoomiye noo noqo oo dhaqaalahaaga bahalka meesha ku wado waxayna tar ma garatay odayaal badan oo salaadiina oo maanta jooga oo bilaahi ba kugu dhaarnaya nin kastaba jiwaal soo galay salaadiinta gabooye lagu sheegaya nin kastaba whatsappka iyo facebooka gurubyadeeda uuna gala jiray ma ogtay sababta looga baxay nimankaasi sababta uga baxay ma garasaa jiwaal jiwaal waxaa looga baxay markii la waayey kelmadda guddoomiye markii la waayey waxaa la yidhaahaa xoogaye markii laga waayey baalkii aan lahayn aan ku taagnayn waa tiim baan nahay dad isla shaqaynaya baan nahay waxa la yidhaahaa guddoomiye ma jiro aniga iyo adiga kulligeen waxaa la yidhaahaa fikirka xaggan aan soo dhigaynaa inta codda badisa codka ku badisa go-aankooda unbaa soconaya ma garatay markii magac guddoomiye laga waayey markii magacyo badan laga waayo dee dadkan waxay jecel yihiin magacyada ma garatay yaa suldaankii jiwaal ugaaskii jiwaal waxyaabahaasay rabeen ma garatay waxaa la yidhaha aqoonyaankii jiwaal yaa olly magacaani waxba ku qabanayn waxa wuxuu bas makhaayad u tegayaa wuxuu ku oranayaa amba sidaa imanka xalaaro kale uu tegaya wuxuu oranayaa anigu waxaan ahayd saraakiisa jara jiwaal intaasuu ku raaxo ku qaadanayaa waxba ummaddii waxba tari maayo ma fahamti markii la waayey ayaa waxaa dhacday inay salaadiin badan iyo gaasi badan iyo dad badan inay jiwaal iska tuuraan ma garatay markii aan ku adkaystay wax la yidhaaha guddoomiye ma jirto waa tiim markii dambe aan damage u keenay sheekadaasi ayaa tanaasul bixiyey waxaa yidhi khalaas dhib ma laha haddaan fikradda annaku aan wadno ma garatay dee guddoomiyaha la doorto sidaan u wadnay marka xataa wiilka guddoomiyaha la gaaray anigu waan sabooray waa nin dhaqaalaho waa nin taajir buu ahaa ninkaas wuxuu sameeyey ma garanaysaa waxaaba loogu jiray meesha ururkan markaa soo baxayey oo fikradaha watay inaa khadka laga saaro la tirtiro la xirxiro ma garatay suweedhan baa yaro qabtay group wasama berigaa lahayn xamdi iyo markaasa kusoo biireen iyo dad badan ma garatay skype buu ahaa skype baan bilownay war suweedhan baan yaro qabtay internet baa iga maqnaa waa soo noqday waxaan sarkay anigoo dibadda lagu tuuray anigu leeyahay amarka guddoomiyaha sug guddoomiyaha waa ka xanaasan yahay war waxaa dhacay wallaahi bilaal anaku waxaan soo maray aniga wallaahi waxyaabi fajiciba yahay ma garatay waxaan kuri waxaa dhacay dee waxaa la yidhi tv oo hore kabel tv horan kabel ayaa barnaamij ka soo deysay oo waxaa la yidhaha anaku amar aan naga qaadan aa kasoo hadashay
waxaan ku yiraahday rayaal anigu Sweden baan tagay internetna maan haysan rag baa waxa la yiraahaa iimi oo makhaayad ugu arkay waxay ku yiraahaan warni oo anagu waxna TV channelka waxa la yiraahaa Horn Cable urkan waxaan ku aragnay Facebookyada wadiin marka waxaan jecelnahay inta naga wareysano marka chance maan haysan inaan de internetna ma haysti lacag telefoon ninka qaxootiga waa Sky telefoon inta aan soo duro waxa la haysan ma jirto marka anigu free igu timi channel Soomaaliya igu yimi gudidii ciwaal tala soo saarab waraba magaca ciwaal tuucaan noqdo baa raba de waxay noqotay inaan galo aan fasiriyo urka wuxuu yahay waxa soo dhab de waxa leen may waa qadan tahay urka waa laga saaray waa laga tooray magartay out baa tahay haddii waan ninkaygi fikrada keenay ayay gabooy dibada dhigeen okay baaniri wallahi cadu cabo sheekada ma ka xasuusan inaan ka madax taaga okay baa ku yiraahay faraha hadda hormar gaarsiinaysiin de faraha waa iniga qaaday inagu qabsan maayo waxa la yiraahaa koox kale la sameysan maayo waa nimankiiba waxaan sugay bil labo saddex afar inay wax qabtaan inay wax sameeyaan inay wax soo kordhiyaan inay socialki media ay sii banayaan waan waayo warbaan ka waayo egamaqal hadalka camo waa ku dhamayna waa ka baxayaay waxaa dhacday markiiha lix bilood markii aan waayey social media jiwaalkan ka waayey ayaa dad markaa ku jira meesha maan ku yir waa niyow jiwaal ninkaa ku jire xaaladdu xaggay maraysaa war waxa le jiwaal waa la kala dhaqaaqay ninkii guddoomihii waxaa yira telefoonadii waa xidhay maalintii lagu yiri dibadda lagu tuuray ayaa jiwaalba faraa laga qaaday ka waran raggaasaa maanta markay waxay doonayaan inay dib haddana maanta jiwaal markuu u ruwe noqday adduunye uu noqday wallaahi maanta qiirada ay qabatay ciilka ay qabtay markaase haddana waxay noqotay inaan zero kasoo biloobo ma garatay oo xataa gabdho noogu jiray afartan gabdhood oo noogu jiray oo dhiig leh oo commentaadka sheerka wax kastaba lahaa intay luuqa u galeen ayay gabdhihii u hanjabeen inay yiraahdeen sawiradiina intaan qaadano ayaa intaan qoorta ka jarno ayaan soo qaawanaynaa Facebookyada soo dhigaynaa a gabdhihii loogu hanjabay anigoo markaa xayraansan ayaa xamda oo markaa aabaheed dhibaato aan u geystay xamdida wallahi waa libaaxad aabaheedtaan ku sameeyey cid maa ku samayn salaadiinta gabooye ma garatay ayaa maalin intay soo qabatay ba luuqa soo gashay ku tir warniyo waan ku wareysanaya saaso markaase aabaheed ayuu waxay salaadiintan qabaa baan ugu sheekay markaas warninkaasi ayaa sameysay waa aabahay de waxaan gara waayo ku oran waayo waxaan kasan ku iran adeer aabaha noqda bacdka wixii qaladka anugu waan ka hadlaa anigu xamda way fahamtay waxay tidhi war adeer waan kula shaqaynayaa rakan kuu hanjabaya iyo dadka nacnacda leh iyo buuqbuuqda leh aniga sawirkaygaa qaataa ina suldaan nadiifana wallaahi alcadim kelmadda leen maka ma iloobi camo ma garatay xamda beriga haddaanay aanan anigu isarag anba isla hadlin ururkan aniga niyad jab xooga ba igaasi dee waa nin dee intuu fikrad keenay dibadda loo tuuray mogta okay sodaa su-aasha odaygan iminka odaygan iminka mareyka jooga ninkan wareysanayay eg adiga kumuu soo ataagin anigana muu soo ataagin ururkana lamuu soo xiirin oo dee wax message inoo soo diray ma jiro adiga kumuu soo wicin xataa inantan u haystay waxa weeyaan alxamdulilah waxa weeyaan mustaqiinkii bay ka leexatay nacam dariiqii bay mariinkii bay ka leexatay buu leeyahy iyadana muu soo wicin nacam wax dee haduu odaygu ina soo wici laa dhihi laha dee mar baan wacay oo waxbaan u sheegay oo mar kalean wacay oo waxbaan u sheegay dee war xataa odaygan xaraare war odaygan xaraare laftiisa aniga numberkayga u hayaa ifaham numberkayga u hayaa oo beri hore sanad ka hor baan inaan barnaamij baan ka waday GWL oo ka hadlaya dadka wariyaasha sida matalan kartuun oo kale waxaa la yidhaha farxiyo waxaa la yidhaha tusmo oo kale waxaa la yidhahaa shiino culo kale dad badan oo markaa social media caalamku ah qaarna waliyolihiin qaarna social media yihiin ayaan u diray anigu marka isaga wuxuu ahaa dadka aan cusuumay buu ahaa laakiin waxaa dhacday inuu fursad waayey amba janis waayey ma garatay numberkayga u hayaa hadduu doonay cali xaraare inuu aniga soo waco shaksi ahaan deena waa adeer waa nin weyn anigu waaban ixtiraamaa wallaahi ma garatay
انت صوعي لها وارى لها وني وعدنا انك ساتشرا ارى تساتشرت كورا على الاقل حتى مركو سوق لي يوتيوب كان كان لايف ولا سوق لي ما قرت لكن على حرار يسقوا وين الدب اج على حرار وين الدفير يا وحلي ما بقى غانا به انا ما انا غانا يسقوا وحلي ما بقى غانا به يقان عمو شي وال شي وال ويقان عمو انا هري سنه كهر لها الله وكير قدومه شي وال بان هي واحد وين برنامج ساسا او دنت الصومالي اه inaan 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 ka wareysto oo nin muddo waxa la yiraahdaa ka shaqeynayay oo khibrad leh oo umuraha Soomaali ka leh ayaan doonayna inta ka wareysano oo dadka Soomaali ay soo kacaya 19 jir ilaa 20 jir inaan barnaamij waraasan uga tagno ma garatay oo dhaxal uga tagno ina waxaan fiidiyowadan iyo waxaan waa document oo leeya ma garatay laakiin waxa weeyaan ha wuu la socda adeegana anigu ma aqaani laakiin ama dad badan baa iska jira oo waxa la yiraahdaa de anigu ma ku haystay haduu jiwaal sheegto laakiin waxa wanaagsanay waxa la yiraahdaa dad baa ku arnaya niyo waxa eeg marka lagu leeyimaado waxaana macquul ahayn in magaar waxaan garay odayaal Mareykanka la soo xariiray wallahi Cadnaan waa caytamisiin cayba uu ka wadiis jiwaal okay waxa jira baa ku raaha wallahi alla tuuji cayda waxaan joojinay cayda waa wala caaya anaki wala afragaadini anaki wala xumeenaya ma waxa doonaysin waxa la yiraahdaa inaan anaka la caayo oo anakuna waxa la yiraahdaa dadka aan u jawaabin waxa way qofkii ku hayaa waxa doonayaan waxa doonayaan say soo foorreen aan foorarsano moqta musaad dhaxan sax waxay ku soo weynadeen talabaad waxa way talabaad ninka Soomaaliga ee kule hay caayn oo qabiilkayga hay caayn jamiyana ku haboonay ninka inaadeerkii baymaha ninka inaadeerkii soo caytamaya oo qabiilkayga caaya inuu markii hore qabto inuu qabsado yaa ninka inaadeerka isku qabiil ahaydeen ما دونست انت قبتت لكن واحد دونسا انق على اساس قبويا نهي انا انق يعبر شدو تلاهد والله سومالي نمو ما قرتي ايو حال يراه سومالي نمو ده ايو واحد ور سومالي نمو 60 داها كدعدو انق نينك قبيلتي عايا وان عايا نينك قبيلتي امانه وانا امانيا نينك مدح اي ساره وساريا نينك وحال يراه وناجينه وانا وناجينيا وحتا ودخايسا سومالي نو دخايسا والله اني جيرين ما فهمت انق ما قرتي Soomaali inta hadalada ugu xulxul kugu jiraaho imka billa aleek nin baa wuxuu soo qaraya gabooyna sabmaha hadda ma adiga nasaba nasabnimada ay u yaqaanaan Soomaalidu waxay tahay nasabku ma ka isbaarada dhigtay ba ma ka markuu Yurub yimi khaniis iyo waxa la yiraahaa naag dhillo noqota oo YouTube-yada soo farisata amisa waxa la yiraahaa gaal noqda oo Kristanka ka baxa mise waxa la yiraahaa nin waxa la yiraahaa nolosha ka dhacay ayaa nasaba kaasa nasaba waxa adduunka ku xaraa in aan hatta salaadadkun oo ilaahay ka baqan ayaa xaq aan inta ku soo galo laa ku soo fariisto ayuu nasabad ku sheeganaya marka amo wax badan oo umada ka qadan way jirtaa dadkeena aan waxan ka yaalay haday markii birigii waxa la yiraahaa hadalada lagu oranayay ma garatay ay ka jawaabi lahayeen demaanta waxa la yiraahaa waxa sameeyay ugu dhacdeen marka amo su'aalaha hadda doon sidii dadka kale waxa sidaynaa سؤال شكلان دونينا كويتي وحويان ودير نحلي برياني ما شاء الله بدنوتي وارو خرح بدنادي شرم الكيلة هاتي الكي بدل حراتي الكي بدل حراتي وارو شرم الكوال لاندير ويان يا نمان كالاوضا كون كسيني نين عروا احبا كسيني اياه كلا وحالي راسو بالنمو عدنارو war charmalku eeg anigoo aanan waxa ku qoran gabooyay ugu qaatay magaca qabiilkayga waa ka caan 300 euro baa lagu qaataa guri waxa la yiraahaa waxa lagu qaataa waxa la yiraahaa jaamacada laga soo baxa waxa arkay sid waxa la yiraahaa baarlamaanka Soomaaliya fadhiya waa war gabooy ma gartay ay ku joogan nimanka baasboorada cascasta Mareykanka iyo waxa la yiraahaa waxa sita waa war gabooy waa loo yahay war ay iska ahaadaan waxa weeyaan yani eeg ag haddu hadii nimanka baarlamaanka jooga Soomaaliya hadii abaal ay leeyihiin ambad waxa la yiraahaa wax la yiraahdo qofka wax ku qabtay shukran baa la yiraahaa ina waxa la yiraahdo ma la mishkur la yishkur ma garatay hadii calaqa hor lahayd gabooye tankiyo waxa la yiraahdaa jaamacadan ka soo baxnay magaciini baan qaadanay guuriyo iyo gawaadhi baan ka sameysanay waan ka guursanay caruur badan oo gabooye oo magaciina wata baan Yurub iyo Mareykan iyo Australia inay dhalnay jasaakumullaah alf khair waxa khair nasiiseen oo maanta Soomaali markuu yimaado uu number 1 u yiraaho waxa la yiraahdaa war gabooye wallahi hadaan waxba qaadan oo waxba la siin wax la yiraahdo baarlamaanka ma jirso ayaa iyaga laftoodi ayaa waxa ka shaqeeyaan ha ma horanayaan
مقرتي ها مقرتي مركا عم إن شاء الله وصل خير وياني لكن هل سؤال من دون تكتوابه هل سؤال من دون تكتوابه والله قايل صور جاي واتساب لي صور جاي رقم جهر وعي رقم واحد يرهان عدنان قدوميها قرمو صد جايا مركا تعال جواب كهرباء هذا جواب قرمو صد جايا باشا قدوميها قرمو وقت جاي مي جارين بدي يا مالنتا كاسور تشيز مالنتا ايج مالنتا ايج مالنتا كاسور تشيز انا ما تقان انا مالنتا سن قدوميه كا غالي لكن مي قدومينو كا قدومينو كا في عن وهلي نبي لاق نغو خن ميسي ايج لاق نغو خن ميسي توغ متي هيت اديكي با اسكا عدنانا كيفيغا كو وحبين قلبي حب حبا اسكا تاي اف سومالي انا كو برني قرار كذا حتى برني عربي قد تقانا بركاد إرباد قدومية نديبي حتى متي نما أمرتيد أنا قدومية إلى شامبو تان كل بتن نما تريادي بركاد أقوم بدري راد وراء ما صت عمي لا كده لا كده سنك نما تأكيد بركاد يا وو كواي سناني وو كودا ناني لا كده يا عمي جزاك الله الخير عمي هذا بكر وهذا haraba barnaamijka keenay inuu beddelo arinta waxa weeyaa markasta ka dhacda ceel afween binaay ceel afween nageeya kana soo galay because sidii hore life kuma yimaana soo gali karo mana soo gali karo mana ka maqnaan karo laakiin hawlaha iska ka badan ilaahay baana xaalug ilaahay arimaato isiree waxa haraba reer ceel afween waxa tihiin dad walaal ah dad xataa waxa tihiin isku ooda iska guursada abti isku ah ilmaadeer isku ah edda isku ah ayaa tiin waxaan u sheegayaa reer ceel afween sagaal kitaab baa idin mariyay waxa weeyaa neefad xataa qalateen inaad nabad noqotaan inaad mid kaliya tan noqotaan inaad walaal noqotaan haddana mooji salaadu xaqiiq xilmi laaday buu waxaan u sheegayaa reer ceel afween dal iyo dibadda waa mid dal jooga iyo mid diba joogaba maxaa idiidana waa su'aal waxa idiidana war ubadkiina mustaqbalkiina ilaaliya haddaad idigu ku korteen inaad waxa weyn rasaas la dhacdaan ilmihiina ku abaabeen inaad rasaas la dhacaan haddaad inigu ku abaabteen gaadhay inaad colaad ku weynaataan ubadkiina colaad ku weynaani waxa weyn reer ceel afween waa ay maskaxdaa karto aqliguna ha shaqeeyo idinkaa maada dad iskaga dhow idinkaa meel wada degan dhulka ilaahay idinku subxaana wa tacaala wada dejiyey idinka waxa weeyaan meel waxa weeyaan cid kastaba iskaga dhow mid hargeysa ka qaylaya mid berbere ka qaylaya mid burca ka qaylaya mid meel kale ka qaylaya mid qurbaha ka qaylaya mid meel kale ka sii qaylaya adigaa uga dhow ka ceel afween jooga iyo kan kale ceel afween jooga cid iskaga dhow ma jirto marka maxaa isku dilaysaan maxaa waxa weeyaan ciyaalka iskuulka uga hor istaagaysaan maxaad uga hor istaagaysaan ilmuhu inuu wax barto maxaad ka faa'iidaysaan waxa weeyaan xabad iyo qarax iyo balaayo maxaa maxaa haddaad reer ceel afweyntiin maxaad ka faa'iidaysaan waxaydu ka faa'iidaysaan ma jirto waxa weeyaan ilma dhinta ilma geeriyooda hooyo dhimata aabba dhinta maayaafa maxaa laga faa'iidaya wax laga faa'iidaya ma jirto colaaduna waxa weeyaan waxdee waxa weeyaan gaajay keentaa haraad bay keentaa balaayay keentaa olol bay keentaa nacam waxa weeyaan nolol ciiriyay keentaa laakiin nabaddu waa caanay leedahay nabaddu wanaag bay leedahay nabaddu subxaanaka yaa cadiim xataa nabad baad ku cibaadaysanaysaa nabad kusoo dayso waxaan usheegaya reer ceel afween markaa amba dal joog amba diba joog waxa weeyaan nabaddu waa nabad weeyaan markaad qabyaaladda iska diisaan weliba labada reerooda islaynaya waa laba reerooda waxa weeyaan marka dee lagaalay oday keliyaatakayn habayaan kusii talax tegin laakiin waxaa labadooduba u dana reer ceel afween waxaa u dana inay walaalo noqdaan waad isku dhow yihiin seedi baad isku tihiin sodog baad isku tihiin eddaad isku tihiin wax walbaad isku tihiin wax allaaliya wax idii kala dhexeeya haba yaraatee ma jirto marka waxaan walaalaha bartaa u marinaya meel kastoo joogtaan war heedhe nabaddu waa shay qaaliya nabaddu waa qaali waxa weyaan qoladii khaldanna khaladkooga ha joojiso oo runta ha loo sheego haddaad idinku heshiin weydaan cidid heshiisiinaysaa ma jirto haddaad idinku waxa weyaan isteen weydaan cidii waxa weyaan dhahaysa istaaya ma jirto waxaa dadka qaar baa laga yaabaa inay ka gubanayaan intaad nabad tihiin ayaa laga yaabaa ifan way dhici kartaa
dadka qaar baa laga yaabaa inay ku farxayaan maalinta waxa weyn elephant dagaal ka dhaco amba waxa weyn la dhaa waxa weyn dhinacaas wax ka dhacay iyo balaayadaas ku dhacay intaasan walaalaha reer elephant meel kasta jooga gaarsiinaya ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa idiiga baraya waxa weyn nabad waarta ilaahay subxaanahu wa tacaala si intaasan barnaamijka kusoo gabagabeynaya waa anigoo ah bilaal mustafa daahir abayeenka ururka dhalinyarada gabooye waa anigoo waxa weyn in badan ka maqnaa social media oo idila caawa aad baa idii salaamay inta qiimaha badan ayla qaadatay sharaf badan inta waxa weye soo dhaweysay inta lifeka waxa weye kula jirtay inta sheer karaysay inta like saartay inta waxay dhegeysatay inta daawatay dhammaantii waxaad ilaahay kaliyadaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.